madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku sameeyey xilka qaadid magacaabid iyo iskubeddel qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolada dalka jamhuuriyadda somalilan waxaanay wareegtadan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan u dhignayd sidan ujeeddo xilka qaadis axmed yaasiin maxamed faarax guddoomiyihii gobolka hawd axmed maxamed xaashi ducaale guddoomiyihii gobolka saaxil waxaana wareegtadan lagu yidhi sida aad la socotaan xelalka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba ciddii hanan karta loo dhiibo sidaa daraaddeed ayuu dhi madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi waxa aan go'aansadayn laga bilaabo taarikhda maanta aan idinka qaado xelalkii guddoomiyaasha gobollada saaxil iyo hawd waxaanaan idinka mahad celinayaa muddadii aad xelelkaa qaran soo hayseen waxaa kale oo wareegtadan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan lagu sameeye magacaabid

gudoomiyaha gobolka hawd ee jamhuuriyadda somalilan laba in gudoomiye ku-xigeenkii gobolka gabiiley cali cabdi cabdilaahi faarax laga bilaabo taarikhda maanta loo bedelay gudoomiyaha gobolka saaxil ee jamhuuriyadda somalilan in guuleed cabdi cabdilaahi raage laga bilaabo taarikhda maanta uu haado guddoomiye ku-xigeenka gobolka gabiiley ee jamhuuriyadda somalilan waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi